مناسبة لغو ماموسة يساند قردي تومناد اكسو وريكتي اساس كشركة ده هديد اندستري جروب ايا حالي لغو قبتي مغالة ده مقدشو حفلة ده دبالدق هديد وحا كسو قيب غالي هيرارك كالدوان اي دولة ده فيدرالكا سيدا وسيرو حلي بانو مامولك قبل كبنادر ايا مدحكا ليه سيدا وكالا وحا كسو ناهول كحفلة ده الشركة ده هقنع سي اي واوين مسولين كسو عطي لالني يارو ايا مامولك هديد ايا شقالها شركة ده سي هديد اندستري جروب waa kabani dhismo oo hirgeliya dhismayaasha ugu dhaadheer Muqdisho iyo gobolada dalka hoolalka casriga ah iyo qaybaha kala duwan ee uu dhismuhu ka kooban yahay Cabdiftaax Xasan Afjanno oo kamid madaxda sarsare ee Hadiid ayaa ka hadlay wax qabadka 10 sano ee ay shirkadu jirtay iyo sidoo kale heegsiga sanadaha soo socda aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba halkaas aan wax idin marinayna wax badan baan dalka ku celinay wax badan oo kalena hadda agaasimaha hawlaha guud ee gureynta gobolka Banaadir ee Cabdirashiid Ibraahin Maxamed baan ka wada hadlaynay wax qabad baan u sameynayna gobolka Banaadir meelo kale oo danguud baan ka sameyna isbitaalka waalidaan ka sameynay wax badan baan dadka ku soo celinay Hormuud iyo Dahabshiil baan ila wax baan dadka ku soo celinay anana waan ku soo celin aad baan mar labaad idinka mahadcelinayaa waxa halkan maanta aan rabaa inaan ka iclaamiyo oo qiimo badan noo ah qaybta injineerada ama dhismaha waxa jooga saddex gabdhood oo injineer ah oo Soomaaliyeed oo hadii la haydumka ka dhigaayo iyagu qalin jabiyo hadda injineernimo ku shaqeeya oo qiimo badan iyagana waa kulli waa arki doontaan waan ku soo dhaweynayaa xafladda iyaga si gaar ah baan u salaamayaa injineeradana si gaar ah baan u salaamayaa diwaaniga idin sheegay iyaga naas gaar ah baan ka nuugnaa gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle iyo madaxda shirkadaha ganacsi ee dalka ayaa bogaadiyay doorka dhismaha iyo horumarka dalka ee Hadiid inaan u hambalyeeyo shirkadan iyo shaqaalahan quruxda badan ee halkan jooga waxaan leeyahay 10 sano ee jirteen hambaliyo farxadana waa idin la dareemaynaa waana ku faraxsanahay waxaadna runtii u tihiin Hormuud shirkadaha fikirkooda ay dad Soomaali inta abuureen haddana caaway 10 sano u dabaaldegay runtii dhiirigelin gooni ay noo tahay anaga haddaan degmadooda nahay waa dhiirigelinaa dadka naga ganacsatada ee waxtarka ah ee fikradaha cusub keena ee ka mira dhaliya fikradahaas runtii waxay naga muran yihiin dhiirigelin iyo duco iyo inaan garab istaagno shaqadooda shirkadda ama warshadda Hadiid ee runtii 10 jirsatay runtii waxaan anaga ka maamul gobol ahaan farxadeenoo tahay caawa inaan la dabaaldegno oo kulankan ugu hambalyeyno waddan waxaa horumariya farsamada gacanta waddankeena 32 sano ee uu ku jiray burburkii iyo soo kabashadii runtii fursadan oo kale waxay sabab u noqonaysaa dalku inuu hagaago waxaan ku biirinayaa hambalyada iyo bogaadinta loo jeedinaya Hadiid Industry Group Thomson guurada ka soo wareegtay aasaaskeeda waxaan leeyahay hambalyo inaad 10 sano gaarteen waxay muujinaysaa adkaysi iyo hal-abuurnimo ay muujinaysaa waxaa kaloo jirtay in internships ee dad badan oo bilaash ah ay u sameeyeen iyo shaqaabuur marka aad iyo aadaan ugu mahadinaa maxaa la yiraahdaa ugana mahadcelinaa Hadiid Group inay kaalin mugle ee ka qaateen shaqaabuurka ee ka qaateen gudoomiyaha shirkadda Hadiid Injineer Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil ayaa isaguna ka hadlay horumarka ay sameysay shirkadan iyo waxqabadkeeda ku aadan dhismayaasha shirkadda Hadiid Industries Group ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ugu weyn in ay dhalinyarta Soomaaliyeed shaqaabuur u sameyso waxaa kaloo ugu weyn inay dalka dib u dhiskiisa iyo bilicsoocinta qayb ka qaadato waxaa kaloo ugu weyn oo kamid ah in maxay dhahdayay aan halabuur cusub ku soo kordhino dalkeena waxaan ku soo koobayaa inaan ka mahadceliyay inaad nagala qayb qaadateen toban guurada insha Allahu ta'ala waxaan leenahay toban guuro wanaagsan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir
ayaa bogaadiyay shirkadda hadiid isagoo sheegay in shirkadaha kalena looga baahan yahay doorka ay shirkadani ka ciyaarto dhismaha iyo horumarinta dalkan soo kabanaya. Runtii si dadban ayaad uga qayb uga tihiin dowladnimada iyo horumarkeeda iyo isbeddelka, waan idinku mahadinayaa. Waxa kaloo aan rabaa inaan halkan runtii idinka yara idhaahdo, annaga wasaaradda howlaha guud shirkadahiinan weliba haddii shirkadu dhisme oo construction ay tahay ama qalabka dhismaha ama ay soo dejiso ama ay samayso, xiriir weyn baa naga dhexeeya. Weliba waxaan ka jecel lahay shirkadaha iyagu waddanka ku dhex sameeya qalabka dhismaha oo wax soo saarka dalka qayb weyn ka qaata. Dabcan xaflad baynu joognaa, waxaa ugu muhiimsan inaan hambalyeenno idinka iyo shirkadaha saaxiibada inay halkan la tiriyay ee tirada badan. Runtii soomaalidu waxa weeye dad hal abuur leh, dad 30 sano iyo wax ka badan noolaa, in badan dowladnimo la'aan noolaa oo haddana maanta heerka maraya. Runtii dadka soomaalidu waa dad aad u qiimo badan, maskax badanna ku jirto. Maxamuud Soofeysana, Shabeelle TV, Muqdisho.